guddiga doorashada Puntland ayaa maanta si rasmi ah u dhawaaqay liiska xildhibaanada golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland oo 25-kii bishii May ee na dhaaftay ay doorasho golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland ilaa 30 degmo ay ka dhacday. Guddoomiyaha guddiga doorashada Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa isagu si rasmi ah maanta natiijada ugu dhawaaqay isagoo iyadoo ay guddiga doorashadu horey natiijo hordhac ay dhowaan ugu dhawaaqeen, hase yeeshee maanta ahayd tii rasmiga ahayd oo liisadii golayaasha deegaanka ku soo baxay doorashadii dhowaan ka dhacday deegaamada Puntland. 25-kii May waxaa dhammaystirmay oo ka qabsoontay Puntland doorasho qofiicada 30 degmo, taas oo ku qabsoontay si nabad ah oo sidii loo qorsheeyay ah. Haba yaraatee aanay dhicin hal khalad oo farsamo iyo haba yaraatee wax cilad ah oo shaqada la xiriira, waxay ku hal nabadgelyo darana ma dhicin. Fadliga Ilaahay baa iskale oo mahadaa iskale oo inuu guulay. Allah weyn baa awooda leh, baa wax walba awooda. Sidoo kale qorshihii guddiga oo hal maalin aan laga nasan sidiisiina loo fuliyey, hal bee kastoo uu lahaana sidii loo qorsheeyey aan ku ilaalinay ku soo rooday. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo intaanan sheegin natiijada doorashada ka hor shaqooyin la qabto iyo doorashada kadib shaqooyin la qabtaa jira. Doorashada ka hor waxaa la sameeyey in ururadu ay liis musharaxiin kusoo gudbistaan 26 doorashada ka hor ilaa 2 jeer oo min 3 beriya iyo marta 2 beriyana waxaa loo siiyey inay wixii ka khaldan ama ciddii ka baxday ay saxsadaan. Guud ahaanteedna 18-kii bisha ayay soo xirantay arintaas iyo broseskaas doorashada ka hor. Maanta tijada aan shaacinayna waxay ku salaysan tahay liiska musharaxiinta ee ku jira boortalka guddiga bay ku salaysan tahay, kaas oo ah mid shaxdeeda ay soo dhigteen ururada. Urur walbana uu markii hore fursad u haystay inuu qof walba aaga uu ka sharaxayo uu isaga go'aan ka leeyahay, intuu isugu darayana uu isaga go'aan ka leeyahay. Markii dambena wixii ka baxay, wixii ka qalqaldamay, isaga uu si ofishaala u codsanayay in isbeddel loogu sameeyo intii ay shaqadaas furay. Marka taasna waa feef. Waxaan gudagelayaa natiijada. Guud ahaan 30-kaa degmo marka laga yimaado dadka isdiiwaan geliyay, dadka kaararka qaatay waxay ahaayeen 2,508,768. Waa wadarta qaadatay kaarka 30-kaa degmo oo la filayay inay odayaan 2,508,768. Waxa odaysay oo maalintii codbixintooda si dhiibatay 186,181 waa wadarta odaysay, taasoo u dhiganta dadkii kaararka qaatay 72%. 72% sodonkaa degmo dadkii kaararkooda odaynta qaatay way odayeen, dadka baaqdana 28%. Dadka sida saxda u codeeyey oo 186,181 ka mid ah waa 477,445 waa codadka ansaxay ee muwaadiniintu dhiibteen. 8,736 waa codadka xumaaday. Percentage-ka codadka ansaxay 30-ka degmo waa 95.3%, halka codadka xumaaday yihiin 4.7% oo keliya. Kuraasta loo tartamayey oo lagu guuleystay 30-kaa degmo oo la doortay waa 774 kursi. 30 degmo ayaana la dooranayay. Waxaan guudmar yar ku samayn doonaa ururadu wadarta codadka ansaxday sida ay u kala heleen baan sheegi doonaa. Ururka Runcad wuxuu helay 919 cod. Urur siyaasadeedka shaqaalaha wuxuu helay 3,053 cod.
ورسياسات كسنعة أما سناني عدالة دوحو هلاي لباتن يسديد كون تضوى بغل سغاشن يسده ورسياسات كاة وحو هلاي لحدن يسديد كون بغل لحدن يشن ورسياسات كمدية وحو هلاي أفرتن يسديد كون صدح بغل سغاشن يسديد ورسياسات كمستقبل وحو هلاي شن يطبن كون بغل سديتن يتضوى ورسياسات كإفية وحو هلاي لبي يطبن كون سغال بغل يصدن أب وصيدة لوكالة هلاي عددك gudahan sida loo kala helay kuraasta goleyaasha deegaan oo ah 774 kursi ayaan iyagana sheegaya 645 kursi oo kamid wax ku guuleystay rag ama lab oo ah 803 kiiba halka 429 kamida oo u dhiganta 717% ay ku guuleysteen dumar kuraasta sida loo kala helay ayaan iyagana sheegaya 774 ta urur siyaasadeedka runcad wuxuu helay 30 degmada kale 2 kursi urur siyaasadeedka shaqaalaha wuxuu helay 7 kursi urur siyaasadeedka sincad wuxuu helay 133 kursi urur siyaasadeedka ka wuxuu helay 286 kursi urur siyaasadeedka mideeye wuxuu helay 211 kursi urur siyaasadeedka ifiye wuxuu helay 78 kursi urur siyaasadeedka mustaqbalna wuxuu helay 107 kursi guud ahaan xogta degmooyinka iyo sida codadka loo kala helay waa sidaa 30 degmo waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo mahadcelin marka waad allah u weyn baa mahad iskale marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabweynaha Puntland ee 30 degmo ku nool iyo guud ahaan shacabka dal iyo dibad meeshii joogaanba oo si wanaagsan oo niyad sami ah nolosha shaqeeyay qayb ka ah abniga si nabad ah ku codeeyay dulqaad muujiyay dhulka qaar ka roob da'ayeen dhulka qaar keenay qoraxda taagna degreegooduna waa aad u kulul yahay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa dhammaan stageski kala duwanaa ee doorashadaas maraysay min laga soo bilaabo in la assess gareeyo la calaamadiyo goobaha in soodimaha iyo sida ay dadku u joogin kala yihiin la shaacay in diiwaangelinta ballaaray la sameeyo in muwaadiniintu ay sharaxaan in ay codkooda dhiibtaan intuba aqoodee lahayd laakiin shacabka aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan u mahadcelinaynaa ururada siyaasadda oo iyaguna wada shaqeyn wanaagsan iyo dadaal muujiyey waxaan u mahadcelinaynaa bahda Tibet ee guddiga doorashooyinka oo guddigii oo dhan oo hareeraha taagan ay joogaan ugu horeeyaan Maxamed Saciid Yuusuf Saab TV magaalada Garoowe واو اصبر كيسو في عايز احلى ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تن بعد كش بنكرتها